gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada somaliland mudane axmed yaasiin sheekh cali ayaan leh ku wehelinayo wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee somaliland mudane cabdilaahi ibraahim habane ayaa si wada jira kormeer ugu soo sameeyey dhismaha jaamacadda laga hirgelinayo duleedka deegaanka arabsiya ee hoostaga gobolka gabiley jaamacaddani oo lagu magacaabo aal cifraan oo bixin doonta culumta diinta islaamka ayay si wada jira saaka ugu booqday deegaankaasi waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guud ahaan shaqaalihii gacanta ku hayay iyo mas-uuliyiintii sarsare ee jaamacaddaasi mas-uulka ka ahaa waxaana halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey dadweynihii ku soo dhoweeyey madaxdani kormeerka ku ah jaamacaddani aal cifraan waxaana hadalkiisi ka mid ahaa geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee somaliland mudane cabdilaahi ibraahim habane isagoona dul istaagay ujeeddada loo hirgeliyey jaamacaddani aal cifraan ee bixin doonta culunta diinta islaamka waxaana hadalladiisi ka mid ahaa geesta kale is waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada somaliland axmed yaasiin sheekh cali ayaan leh isagoona guud ahaan uga mahadnaqay shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha jaamacaddani aal cifraan ee bixin doonta culumta diinta islaamka geesta kale waxa uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada somaliland mudane axmed yaasiin sheekh cali ayaan leh uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ay dirirtu ku kala dhex martay deegaanka ceel afweyn
عمر شافي تلفيشنك عالمي قابضة عاس 24 تيفي مقال لذا قبلي